dhammaystiro ku najaxno ee aada iyo aadaan kulle u rajaynayna insha allahu tacaala kulligeenba annagoo tiim ah hawshana hortaagan ee ah in haddii ilaahay yidhaahdo martida ilaahay oo sanadkan 11,500 oo xaaji marka hore waxaan leenaa ma ka yaraada lakin waxaan dareemaynaa in dareenka hadda yaalla ay tahay haddii fursadda noo saamaxdo in dalab kalaba la galabo macnaha sanadaha soo socda waxaan rajaynaynaa in intaa ka badan aad iyo aad farxad noo wada ummadda soomaaliyeed oo marka hadda kulley ka duwan sanadihii horesan waxaa laga yaabaa 7,000 inaan mararka qaar la buuxin waayo 8,000 sanadaha qaarkood ahay laakiin sanadka dhaweyto hadda lasoo maray waxay ahayd tajribo aad 9,300 buuxsantay 2,000 baa dheeraad ku ahayd oo hartay sanadkan waxaan rajaynaynaa insha allah sanadka soo socda inaan tirada ka badan noqonayso inaan helo oo taayada dalabkeeda la gaaro waxaa aad iyo aad farxad kale u ah oo aad cajiib u ah soomaali meel kastaba joogto sanadii hore waxaa laga yaabaa in waxa cimrada taga ay noqdaan wax aada u kooban laakiin sanadka dhaweyto runtii waxaad moodaysaa in astaan astaantii ka duwan oo aad gobollada degmooyinka caasimadaha kulliba in aad looga cimraysta iyadoo kulliba dadaalkii hadda ay ka duwanayd oo aan aad iyo aad fursad fiicanna u ahayd in aanan xanibaad badan ka jirin xagga fiisooyinka sanadaha hadda soo socdana kasii duwanaanaysa insha allahu tacaala guul bay noo wada tahay waxaan rajaynayna waxay tahay in wacyigelinta ay noo noqoto mid waafi ah oo runtii loo baahan yahay xaajiga inaan ogaanaa loo baahan yahay xaajiga soo baxa 60% waxay u badan yihiin dad ka imaan kara banaanka imaado oo baadiyaha ka yimaada oo duruuf adag ku noolaa oo sanadka keliya isla amaad xoogaa markaan cibaadada ku gaarta oo aanan mataqaana dhaqanka deegaan iyo dhaqanka nolosha iyo wax kastaba ka hor imaana taa iyadana waxaan rajaynaynaa insha allah gruubka noqon doona caafimaadkan inay sanadkan kulle maadaama kuleela u jiraayo sidaa dareenka hadda ay tahay xilli kuleela in ay ku beegan tahaan umalaynaya intaasna iyadana garab istaag badan la noqon doono dadka waayeelka ah ogaanshihiisa iyo kabarqabka ay noqoto in iskaashi ahaan doonto insha allah kulliba bicisada meel kasoo joogtaba waxaan malaynaya inay dardaarankaas iyo maqalkaas alla taliyaashana ay si gaara wasaaradda ay joogaan haddii guddigii qaralaasi oo nagala joogo sheekh qayna aad ku weyn sheekh maxamuud albaari cabdibaari oo runtii ah mid kaalin weyn ee ummadda soomaaliyeed magac weyna ku leh sanadkaana aan rajaynaynaa isaga sheekh cali ragga odayaasha inay u qabtaan calanka iyo dadka hor socdaan insha allah taasaana waxay noo tahay waafi ummaddii iyadoo dhan oo dhammaystiran runtii sanadihi 2 sano aan soo dhaafna ma arkin 100 soomaali oo hor u socoto oo xajka duwaafayso waa ayaan dar ahayd laakiin sanadkan waxaan rabnaa xamlada ka kooban 1,000 iyada isdaba socoto oo 1,500 hadday u yaraada ay noqdaan kulliba saa uwada socdaan maxaa yeele waxaan sanadkan haysanaa fursad ah in xamlo kasta ama xujay kasta oo 100 ka kooban tiradooda dadaan kala xisaabtamayna leh waxbaan kala xisaabtamaynaa mas-uul baa ah qayb ka 200 sidoo kale mas-uuliyiin ay leeyihiin kuwa 500 sidoo kale kuwa badan waa 1,000 aan arkeen taasina waxay tahay in aan natiijada gaarna inaan ku talagalnay oo aan dadkii cibaadadooda iyo waqtigooda iyo deegaankooda intay laga fikiro runtii waa ammaanaya dhammaanba shirkadaha hadda kulley howlgalay kulleyba guryihii in guryo wanaagsan oo 1 kilometer iyo bar 1 kilometer u jira xaramka inay kulligoodba ay inta badan ay ku tartamayaan taas runtii farxadeen noo wada tahay maxaa yeelay xaramka meesha looma aadan ziyaaro kale in cibaadadaasi taagan tahay in xilli kasta oo salaada la gaaraba in ay kusoo tukadaan mataqaan xujayda oo si waafi ah oo deganaasho leh waa runtii mid ilaahay kulleyba looga shukriyo waayadii hore meesha deganaayeenna waa 7 kilometer 6 kilometer waa dareemaynaa culayskii ay jirayeen sanadkan runtii waa ka duwan tahay inta kale oo kaalinkooda waxaan rajaynaynaa in ay dhammaystiri doonaan waxyaalaha noogu daran kulliba hal iskaashiya laga noqon doonaa xagga gaadiidka oo aan aada u rajaynaynaa in culays badan la saari doono culays badan annagoo dhan ka wasaarad ahaan tiimka naga tegi doono inay noqon doonaan kaalin alla kaalinka dowladnimo meesha looga baahan yahay in aan kulliba laga muuqdo oo wax aada iyo aad aan mar labaad marsaxad idan kaga mahad celinaya anigoo rajaynayo tiimka kulliba wasaaradda qayb nooga ahaan doona iyagana aan leenahay tiim dhaqaatiir oo si gaar annagoo noogaa wasaaraddanaga ee wasaaradda ka tirsan iyaga iyo howlaha kale sida kulleyba ku xusan oo aan aada u rajaynayna insha allah meesha ay wax kaga aadan yihiin aan aada u rajaynayna in tiimkaas laftigooda horudhac ay noqdaan oo inta aan howlaha kale gaarin inaan u diri doonno dalka sacuudiga si
goobaha qaar iyo ambalaasyada iyo waxyaalaha loo baahan yahay oo daruuriga ku ah xilliyada aan ognahay in wasaaradda runtii ay kaalinkaas diyaar u tahay inay sanadkan diyaargarayso 2-3 ambalaas casri ah oo si gaara hawshaas iyada qaybaha caafimaadka kula howlgala dhinac kastaba leh. Hay-adaha sida gaarka dowladda aana aadan u rajeynayna insha allah kaalimahooda gaarka ah ee arrimaha ku aadan in iyagana ay qaybtooda ka noqon doonaan ay ka qaadan doonaan. Aad aan ugu mahadcelinahay dhammaan maanta kulankeena guusha ah, annagoo runtii markastaba dadaalka aan doonayna ay tahay in durbaba wixii bir ka dambeeya ay bilaabato wacyigelintii. Culammadu waa noo joogtaa in dadka xamlooyinkana waa joogaan mas-uuliyiinteeda in durbaba ay bilaabato xujeyda inteeda badan la bilaabo in wacyigelintii iyo dardaarankii iyo in wax badan la fahansiiyo loo baahaya intaysan reelooyinka ay bilaaban. Aad aan u mahadsantahay.